dhaqaalaha ugu badan baa gobolkan soo gala way ciidamada ugu badan baa jooga shaqaalaha ugu badan baa jooga dhaqaalaha lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaalaynta leeg waxa ka dagaalamaya Puntland dadka deegaanka markii hore soo yaacay way iska noqonayo laakiin dadka ka dagaalamaya waa shaar shabaab iyo Puntland iyo kuwa kale oo koonfur ka soo baxsaday oo yimid walaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka laakiin daaha dabadeed ka dagaalamaysa hasaata ciidamadeedii iyo hubkeedu iyo taakulinteedu ay joogaan anagu markaa waxaan difaacnaa nabadgelyada geeska Afrika oo waxaan ka walaalnaa inay nimankan ku fidaan Djibouti iyo Ethiopia iyo meelaha kale ku fidaan oo halkan saldhig ka dhigtaan baanu kala dagaalamayna hadaan soo koobo labadii 2002 ayuu booqasho ku yimid madaxweynihii Daahir Rayaale gobolkan isagoo gobolka jooga maalintii horeysa ayaa dagaal lagu bilaabay waxaana ku bilowday Puntland sidaasuu gobolku gacanta Puntland u galay 2007 ayaa baan magaaladan Laascaano duuleedkaga nimid halkan hadda aan joogno ilaa meeshaad ka soo gasheen boolaha xargeega ayaa laba ciidan oo xoog badan oo midna Puntland leedahay midna Soomaaliland leedahay isku galeen in badan markii la dagaalamayay gacanta magaalada waxay ku soo noqotay Soomaaliland iyadoo la 3 sano ku dhowdhow ama 4 sano ka maqnayd intaa intii ka dambeysay 2007 intii ka dambeysay Soomaaliland baa joogtay magaalada Laascaanood iyadoo halaamay leh wax dhaqaalihii aanay hoos ool laysla liito ayaan soo galay maanta waa caasimad weyn oo ilaa booloha xargeega ilaa halkaas ee gaadhay laamiyadeeda cisbitaaladeeda iskuulladeeda oo aan jirin intii Soomaaliland intii Soomaaliya jirtay iyo intay Soomaaliland intii jirtay laga qabtay 10 jeer waxa badan intay Soomaaliland jirtay intii laga qabtay dadkana meesha joogana way ogyihiin dhaqaalihii la geliyey mar quraatu madaxweyne Siilaayo 2.3 milyan oo dollar u dhigay iskuulka boardanka dhaqtarka weyn bay leedahay iskuul boardana waaweyn bay leedahay laamiyo badan baa laga sameeyey horumar baa gaadhay dadkii waa maal gashaday yacni waxay gaadhay meel aanay weligeed lahayd gaadhin tuulooyinka atoo dhaafteen carishay ahaan jireen meeshii ciidanku degaabaa waxa nolosheedu kor bay u kacaysay waayo meesha shaqaale leh magaalooyinku shaqaalahay ku hormaraan meeshii ciidanku degaabaa waxa weeyaan mudeer bay noqonaysay magaalo dhulka atoo marteen dho carishay ahayn ee maanta magaalooyinka aad aragteen dhaqaalaha ugu badan baa gobolka soo gala waayo ciidamada ugu badan baa jooga shaqaalaha ugu badan baa jooga lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaalaynta leeg Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa waxa ka dagaalamaya Puntland dadka deegaanka markii hore soo yaacay waa iska noqonaya laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwa kale oo koonfur ka soo baxsaday oo yimid waxa la yidhi barbari baasha barbari la yidhaaha ninkii beertay gubtaa waxa halkan la doonayaa in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii xamar laga soo wariyey in halkan aan ku fidaan oo salka dhigtaan bay doonayaan walaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka laakiin daaha dabadeed ka dagaalamaysa hasaata ciidamadeedii iyo hubkeedu iyo taakulinteedu ay joogaan aanu ognahayna qaar aanu qabanay qaarna aanu ognahay waxaan waxba naga qorsoonayn
halkan ashraafta ka aan hadaan laga sifayn Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliland ba khatar bay ku tahay awl buu daahayd oo saligu ahayd maantana waxay tan isku soo fidiyeen bay doonayaan kuwa marka halkan jooga waxba kama tari kara waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani Cabdi Mudug la yiraahdo lahaa waa kufaar kuwani ee dowlad islaam ka sameeyna si public ay u ahaay waxa laga doonayaana waa taa anagu markaa waxaan difaacnaa nabadgelyada geeska Afrika oo waxaan ka welaanaynaa inay nimankan ku fidaan Djibouti iyo Ethiopia iyo meelaha kale ku fidaan way halkan saldhig ka dhigtaan baan la dagaalamayna naguma adka anaga ciidanka qaran hadaan nahay inaan tallaabo ka qaadnoon ka saaro waxaan mushkiladda ay haysataa waxa weyn dadkii baan u doonaynaa magaalada inay duntana waan diidanahay dadkuna waa dadkaygii waxaan doonaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaare gaaro aan la dagaalamayno u dagaalamayno kuwani se uma turayaare waxay doonaan bay sameynayaan haddaan tooda raacno maanta sabab may ahaateen waan jeclahay dadka reer Puntland aan horo dagaalano dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta inagu hayaan dadweynaha reer Soomaaliya waxaan leeyahay sidaan u ilaalino nabadgelyadiina iyo magaalada aan u ilaalino shalayna 2007-diina waan ilaalinay maantana waa ilaalinahay iduguna waxaa doonaysaan inay gubato dantiina maaha dhimashadana iyo dagaalna dan inooguma jirto nabadda ku soo noqda ogolaada nabadda wadahadalka ogolaada haddaan wadahadallo waan heshiinaynaa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها